بسم الله الرحمن الرحيم مركب ورئيس مرت الشرفتا وضياشا ويوينكا لليرادا دمانتي وحاينكو السلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كبعدي وحا عاو الشرف وينوه إنا مرتي إنو يهين قورتي دي خارتوم يستيف صوماليا إيو مرت الشرف ككال سعطا جاليدها تورونتو كندا سيالا واشنطن iyo مارسوتو anoo ku hadlaya codka كولومبوس اوهايو جاليدا ku nool ee khatuum state of Somalia waxaan idin ku soo dhaweynaa qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhawaada كولومبوس اوهايو سلامتا كبعدي بعد ما meel hadii la isku yimaado waxa mar walba muhiim ah in lagu furto aayadaha quraanka kariimka ah waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo abdirashid qalinle soo inagu furo laba kelmadood aayadaha quraanka kariimka abdirashid ku soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim in alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'eenuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'i a'malina إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته aad baan u salaamayaa dadkan islaamka ama maamul goboleedka khatuum state of Somalia oo shirka halka ku qabsaday nabigeena kaleey salaatu salaam wuxuu amrayaa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati qof walba oo inaga mida waa mas'uul waxana la weydiinayaa wax mas'uuliyad qaaday madaxweynuhu waa mas'uul gabadhu waa mas'uul ninku waa mas'uul qof walbana waa laga xisaabtamayaa marka waxa loo baahan yahay inaan mas'uuliyadda ka soo baxno ilaahayna saaray takalaad quraanka ilaahay kale wuxuu leeyahay ya ayyuhalladhina aamanu taqullaaha ilaahay ka cabsada hana soo dhiman inaa idinku muslimiina mooyaane aayadda kale ku xigta waxay leedahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu xariga ilaahay qabsada oo ha kala tegina sida aayadda ilaahay qur-aanka ugu adkeeyey xadiiska nabigu wuxuu raaciyey addiinu huwa aljamaaca diintu waxa weeye isu taga waxaa waajiba dadka islaamka in la mideeyo haddeenu hoos soo dhacno soomaalinimada si noognahay inuu khatuum state of Somalia badanaaba waxaanu ka shaqaynaa midnimada soomaaliya midnimada soomaaliya diinteenana faraysa wax ciyaara ma odayaasheenu waa nagu liid garayaan shacabkeenuna waxaanu ku nahay mustamciin alkaram aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin khayr ilaahayna wada siiyo إن شاء الله تعالى وحن رجينا إن قفك مسلم كوحا لوغ باها هي الخوف والرجاء إنو دحيو عبسي إلهي يا إلهي وخيرك رجينا يو مركا من نبدا إن ستاقني أو الدين تينو إن فرايسو وقفو البلوغ باها هي أو أي كوشرتو قارن نبدا إن الصباري إن كوشرتو وحن نبدا إن قعمها قبصنو السدو القادنو وحي إلهي إن فرينا إن وذفلنو آيات بنا السلام يا سلام عليكم aad iyo aad ayuu mahadsanayaa Cabdirashid Qanle ayada quraanka uu akhriyay Ilaahay ajir xasanaha ka siiyo inta ka bacdi inkastoo ay iska tahay xaq tahay dhammaanteenba laakiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa odayaasha hooyooyinka dhammaan inta ka soo qaybshay munaasabadan qaaliga ah ee waqtigoodii soo siisay waqtigoodii qaaliga ahaana u soo horay inay caawa ka soo qayb galaan munaasabadan xoogaa waxaan jecelahay inaan introduction yar aan sameeyo badama dee uun la ismaqalay horaa waxay su-aal ku maamalaa dhegtaaduna way kaa weyn tahay ishaaduna waa kula faac waxa caawa halkan martiina ugu ag guurtida khatuum state oo ka mid yahay oday abshir cawil cali deef cabdi deef doctor cali ciise cabdi عبدالرشيد معلم فاره وحن ماليا نيكال كفرية وحوية وقدومية قاتمة فورم تورونتو كندا
Abdirisaaq Hindi baa u taqaanay baan u maleeyo kala waa taqaaniin waxaan u maleeynaayaa Ahmed Shukri iyo Abdullahi Farcade iyo maxaa ku wada galay Abdul Abdullahi dowayn wada galayna haddana kala masnahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalka munaasabadan caawin isku nimi haddaan inoo duudmaro ajendaha shirkeena wuxuu ka kooban yahay warbixin guud ayna siin doonaan guurtida Khartoum State aynu u hamuun qabno haddaynu nahay jaaliyadda Columbus Ohio waxayna ugu xigin doonaa warbixin ayna siin doonaan jaaliyadaha martida idinoo ah ee ka kala yimid Toronto iyo Seattle Washington iyo Minnesota waxayna ugu xigin doonaa jawaabo su'aalo iyo jawaabo marka caawa farikaba qodno faanole hore soo hadhagu maamada beenta tuka qaada runtana diin wax badan aan u haban qoman caawa ka dhig doonaa waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo odayga magaalada Columbus Ohio Abdullahi Nuur Farcade maxaa ku dhacay codki waa maqlaysan soo ma bismillaahir rahmaanir rahiim jaaliyadda reer Columbus meesha isugu timid assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh marka koowaad waxa weeye shariif wuxuu ii qulu waayay gudoomiyaha uu yiraahdo dadkuna suldaan baba ii yaqaanaa umayalada suldaannimada ayay calaamad saaratay iyadu laakiin gudoomiyenimadeeda yaree hoose hadduu iyo ogolaan lahaa dhibaato ma yeelateed Farcade yiri Farcade halka fadhiya waa mahadsan yahay isaguna waftiga inoo yimid inooga yimid meel dheer iyo barnaamijka ay inoo wadaan waxay la tahay waa dhageysan doonaa iyaguna way mahadsan yihiin aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa haddaynu nahay reer Columbus waa diidan baa jira waa soo dhoweynaynaa gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa intaa waxaan raacinayaa waxa weeye wixii hadal ah aynu qabno aan la sugno odayaashu markay inoo waramaan waxa ay inoo sheegeen hadda ina qanciyaana waa qaadanayna hadda ina qancin waayaana deyna qasbi maayaana waa diidayna marka halkaa la sugno yeyna ka hor dhicin ragga badidiisa waanu is arkaynay laakiin wax la ii sheegay aan ka ogaa arrintaa ma jirto ku sadanteeda mar haddii la ydin shir dhulbahantaa jira khasab waa inaan imaadaa oo aan ka qayb galaa fikirkayga wixii ahna aan ka dhiibtaa intaasaan idinku soo dhoweynayaa shirkuna waa inoo furan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sultan Cabdullaahi Nuur Farcade xagga gudoomiyenimada waxa weeye doorta waa gudoomiyaha hartiga magaalada weeye waxa la yiri xil looma hayo xigaale iyo xid looma hayo marka hadda waxaan u arkaa qoys uu meesha isku yimi taa haddaan ka gudbo hilman hadalku ma jiro horta waxaan mar labaad aan u taxsideynayaa dhammaan mashqaqadii ka dhacday buuhoole intii dhimatay ilaahay u naxariisto intii dhaawacana ilaahay u boqodhayo sidaa daraaddeed waxa barnaamijka noogu jira intaynaan u gudagelin barnaamijkeena oo odayaasha iyo dhammaan hawlwadeenadii meesha hawshina waday ay isku hawshalayeen sidii aynu warbixin sugaala u helno isimadii inaanu soo xirano marka waa lagu maqan yahay saacaddana waa la ballansanahay markaanu isimada helno laynku iyaga dabriyoorta iskale oo inoo soo leyno ku soo xiri doona laakiin barnaamijkeena horan u wadanaa balaan ku guda jiro warreer Columbus Ohio soo dhaweyntii gudiga waxaan jalan lahaa inaan ku soo dhaweeyo kalaad Cabdullaahi Xasan assalaamu calaykum way salaam yaa dhamaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta diinta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u maleynayaa reer Ohio inaynu shirayno isugu nimaadno ama hal sadar soo buuxino ama laba buuxino cadadeennu way ceebin oo ma aha
intaas waa shirka dhaliishis yaraanta dadka halka inoo soo fadhiya. Waxaan u malaynayaa sidii hore loo sheegay wax inoo joogta wafti marti ah oo inoo timi oo ah madaxdii Khatuma State of Somalia oo cid ka sareysa ay yartahay madaxweyne de madaxweyne leenahay madaxweyne waa ka sareeya waan oran karaa. Marka waa soo dhaweynaynaa haddaan nijaaliyada Columbus oo ahaayo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo dhawaada. Intaa waxaa ii weheliya nin diidan iyo nimaan diidanayn oo Khatuma State of Somalia xanay ku jab xaasidoo ku hadh wakaa calankaas aynu leenahay waa sumadda dhulbaante ama diida ama raaca wixii ka qaldan baynu toostoosinaynaa, laakiin siduu yahay buu ahaanayaa. Bukus rag baa kabihii kaga soo dhammaadeen, rag baa meel kasta kadiyooda u soo cabay, rag baa ku soo rafaaday inay laba qofba meel isu taagto liya saas iyo saas iyo saas. Ma intaasaan kaga baxayaa, ma sii badinayo, dad badan baa iga dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadaan la kaftay raalli aada. Marka waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo guurtida Axmed Shukri oo aan nasiib u yeelay inuu ka mid noqdo guddiga G10 ama G11 ama guurtida dadba siday u yaqaanaan oo magaalada inala degan suu warbixin siiyo odayaashana ugu soo dhaweeyo. Gacma furan igula soo dhaweeya Axmed Shukri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh ee ugu horeeyaan marti sharafta inoo timi la maqlayaa ee odayaasha guurtida Khatumo awalna kasoo jeeday jiilaba kasoo jeeday oo aan ka mid ahaan jiray waan ku soo dhaweynayaa Columbus. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaynan kooban ee caawa ka soo qayb gashay shirkakan ama soo dhaweynta odayaasha ku sharfay ee qadariyey haddii wax kale ay qiimeyn waayeen qiimeeyey odayaashiinnii baa idin yimi oo martiyadiin ah ee u taga oo soo dhaweeya haddaad garateen aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Shantii sano ee Khatuma soo jirtay magaalada aynu joogna Columbus marxalada badan oo ah geedigii dheeraay aynu soo marnay ee Khatumo aynu ku soo dhisnay waxaan xusuustaa howlal kuwan labadood ah oo buuxa oo markii la waayo kuraastii la buuxiyo kuraas laga dooni jiray hodheelada dhinaca dambe laga dooni jiray caawana waa habeen oo waadna arkaa dumarka oo keliya ragga iska daaye iyo halkaa fadhinta fadhidaan ilaa iyo meesha ugu dambeysa buuxin jiray. Marka dee waa waqti iyo duruufo iyo xaalado iyo waxaanu soo marnay. Si aad ogsoon tihiin Khatumo dhidibada lagu aasaasay waxay ahaayeen midayn, xorayn iyo horumar bay ahayd. Midayntii meeshaynu ka joogna maanta waad ogsoon tihiin meeshaynu ka joogna maanta waad ogsoon tihiin xorayn idin sheegi maayo oo lama hadalhayo oo markii la dhisay Khatumo la dhisay laascanood baa la haystay dalka intii kale oo dhan gacanta lagu haystaa waa la haystaa. Waxaan aad uga haloon xumaaday marka aan daawaday imaka dhul xor ahaan jiray
oo deegaanka khaatuma ah oo lagu soo dhaweynayo Muuse Biixi iyo Ciro oo loo kala hamuunsanayo oo la leeyahay soo dhawaada kaararka nasiya la leeyahay markaan arko baayaha mariya waxaad ku jirtaa deegaankeenni halkaas u maraya in dhammaantii gacanta lagu dhigo meesha yar ee la leeyahay xalita niman isku xabadeeyeen oo iyadana ay caddahay ujeedooyinka ka dambeeya inta badan inay yihiin in la sameeyo marmarsiiyo lagu soo galo marmarsiiyo lagu soo galo in la sameeyo waa iftiinkii yaraa ee inoo sii dhalaalayay ee caawa aynu ku shirayno ee haddii ayan jirin aynan shirneen waa wax la isku dayayo ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaynan suurtoobin oo dhicin oo waxaan qabaa kuwa isdilaya maanta haddii cadowgu soo aado inuu mideynayaan qabaa runtii hadalka ku dheeraan maayo waxaan u kacayna ordayaasha ku soo dhaweyn runtii warbixin dheer rageli maayo waxaa laga yaabaa markii shariif uu imagacaabi waay rag badan baa yidhi axmed shukri yidhi wuu saxan yahay markaan eegay xaaladaha khaatumo meeha dhulbahaante iyo waxaynu ku sugannahay iyo dareenkeenna iyo dadnimadeenna iyo meeshaan u soconno idinkoo ogsoon waqti dheer odayaasha iyo rag kale oo hadda maqan oo weliba rag hadda meesha fadhiya ay u soo mareen duruufo adag u soo mareen oo dhul iyaga oo shirar u fadhiya laga kiciyay oo cada u yimi oo ka kiciyay oo waxbad ugula yimi waddeena la jooga Cali Ciise ka mid yahay oo ana waxaan ku yidhi saaxiibaday sidan dhulbahanta yahay anigu wixii hadda ka dambeeya waa ka nastay hawsha iyada ah ma aha iyaga inaan diiday maaha dadkaan u jeclahay weeyaan laakiin waxaan ku qanci waayey waxaynu nahaan ku qanci waayaan dadkaygu waxay yihiin baan ku qanci waayey waqti badan iyo cibaado badan iyo caruurtaydu aanan ka warhayn baa yaan u arkay inaan magsoo teegay luntay anigoo qaranka u soo shaqeeyey oo u dhaartay oo maxaan ku idhaahayay dhaqaale badan lay gashay oo laygu infasgareeyey yaan haddana waxaan u bareeray inaan reerka magaciisa sidii kor loogu qaaday lahaan ka qayb qaato hase ahaatee hadda waxaan inaf is inaf baan idhiaa odaytinimadii Columbus iyo meesheedii iyo hawsheenii waan idiin joogaa laakiin siyaasad dambe oo reerku leeyahay iguma ogi dinaa idin caawa laga bilaabo odayaashu way ogsoon yihiin odayaasha nageedi dheer ba hor yaalla oo adag dhulbaanta wuxuu u baahan yahay midnimo dadnimo aabayaasheen waxay ahaayeen inaynu xusuusanno maanta dhulbahanti waad ogsoon tihiin waxaa loo kala dheeraynayaa annaga reer hebelaho Somaliland annaka waxdiin qabanaynaa loo kala dheeraynayaa annaka waxdiin noqon annaka ogsoonin waxdiin qabanaynaa annaka waxa annaga kan yaa loo kala dheeraynayaa ilaa ma idinku dhaarshay dadka caalamkaas waxba loo noqon karaa way idin arinayaa ani dadka caalamkaas ah ee isdhiibay ee damiir laawaanshe noqday ee maxaan ku dhahay hankay lahaayeen dhulbahanta wuxuu caan ku ahaan sharaf geesinimo raadkoodii meesha lagu arko laga cararo maantana Soomaali oo dhan
مركي الحمان شاقيسو لوربان تاكسام الغب ستاي أدوك سنتين هذا الكوي الدولين وضياشا أدبان سردويني برلبات آدي أدبان سردويني انتا كالي مغنى رنتي دي وح ليا بمغايو وايو حالد ماشي مرس أي نوك سنهاي ميلان ولي قد قارن بي قاردي إن رك صاحبها أو خاتم صاحبكوها أو يسولي مانا يا ما أنت لك اللي قوتش بقاب حيو وانا سبدرو رك عن رك وقوتش على بان هذا التليفون كأنا كغوانين هذا يجب صور بحانا أنك لتشيسنا حالي نبا يجب نبا ما تيسوه هاي ولي بريد بوه الله wuxuu ugu yiri halay anaga madaxweynaha ku xigeenkii aanu dooranayno ya xabad bilaabantay hadaanu reer khaatumannahay anaga madaxweynaha dooranayna aya xabad bilaabantay si weer soo jeedna telefoon kan ku dhigaa waxaan uga jeedaa kala qaybsanaanteenu meesha ay marayso ana maanta nin wuxuu ileeyahay anaga hadaan reer khaatumna anuu ileeyahay oo somal garan waxba ayaan ku kulan hadalka ayaan ku dheeraanin aad iyo aad baan mahadsantihiin dhageysiga ay dhageysateen odayaasha saaxiibadeena waxaan leedahay mar labaad kusoo dhawaada Columbus runtii imaanshihiinu aadna ma soo gaarin dadku ma soo gaarin intan waa la dhaami lahaa ma filayaa hadii la sii ilaamin lahaa baan u malaynayaa arinta laakiin waxaad mooday arintu inay ahayd soo dhawaati marka waan ka baxay aad iyo aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad ayuu maasay axmed shukri raaligeli waa ka bixinayaa أحمد شكري واحد وهي مالن والبا إيو قلب والبا وانو ساقنا مركا دواء وضيك إني وهي وقورتي ديني وهي لكن سيهال كان فربا نوغا تاقن أحمدو حوالي يبال إني كدو والسكاكا تاقا كل لي شركة نوكا قبصن دونا أرين تاد كرد واحشي وحان ربا هادا نينا نكوسو دوائيو عبد الرشيد معلم فارح بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله واسكوكو قويني إن شاء الله مغلسان وايد السلام يا أولا إله مهاسك الله سبحانه وتعالى ثم وحن أمه علينا يا داد كان رمتي قيمها بضن وشركا كاقصوا قيب قلي ونقو شرفي dina ilaanka runtii oo aad looga qayliyay Ohio waxaan u dooranay runtii center inay u tahay North America waxaan ugu badnaa waxa ahayd workshop iyo tala kala qaadasho iyo dhageysasho in dadka aan is dhageysano raayigooda dhageysano anagu uun aanan hadal laakiin aanu hadal badan dadka ka sugno xalayto ilaa saakana taasan wadnay in kastoo dadku wasaaka ay xitaa yaraayeen oo mashaqadan ka dhacday ilaa ha u kala fududeeyay buu hoodle ayna saameysay gobollo kale laga iman lahaana dad ka baaqbaaqdeen oo qaarna ku noqday degdeg qaarna arrimo kale oo tacsiya ku dhaceen Boston oo kale iyo walaalayaal dee runtii Axmed Baba dhameeyay oo dhinacaas ah niyad jabka iyo burburka inagu dhacay ee daakhiliga ah maba geli karo laakiin waxaan rabaa inaan dhowr noqdo oo iska baraarujin guud aan sameeyo number 1 waxaan halkan ka cadeynayaa in halgamadu ay duruufo inta ka adag ay qaataan iyo waqti inta ka dheer waxa loo baahan yahayna ay tahay sabirka ninkii loo jiray madhabtan
Confucius kan ninka alifay China ay aaminsan tahay oo ilaaha u ah ayaa wuxuu waxa laga qoray filosof buu aha wuxuu dhibaatada faraha badan waxay keentaa fikirka fikirkuna waa furaha aqoonta aqoontuna waa furaha faraha iyo guusha een waayaha macallin ah inagu in aynu waaga hore reer guuraabayno ahayn een reerku hadii ay daris yeeshaan isfahmi waayaan habeenkii buu dhahdaa islaanta baris waxaan ka guurnaa reerkan jabad buu iska aadiyaa walaa waxta walaalkii ahaado uu ka tagayaa een marxalada waa la soo dhaafay dowlada la noqday maamulaha la sameystay dadkii waa ina dhaafeen dadkii oo marka hadda inaga hareeraha ina haysta ayaynu damacnay marka inaan wax sameyno marka culayskii hore ka xoog badan baa inagu dhacay iyo inagoo aan u diyaarsanayn hawshii oo runtii aad moodaa inayna u diyaarsanayn marka kacufkaas niyad jab buu keenayaa laakiin waxaan anigu oran lahaa sunanka ilaahay sidaasuu adduunka u dhigay xataa ida stay asar rusulu wadannu annahum qad kudhibuu jaa nasruna markastaba nabiyullaahi muxamed xataa markaas siirada eegtaan maraxisha la soo marsiiyey maxay tahay maraxisha la soo marsiiyey waxa weeye in la bisleeyo oo qofkan la diyaariyo oo dhibkan faraha badan waa lagu diyaar garoobaa haddii maalinkii ugu horreysay lascaanood layna makasiin lahaa waxaa dhici karasaa inuu jirto xikmad rabbaani ah oo innaga inaga dahsoon oo ay arrintu sida ka xumaan lahayd ilaahay baa inoo dooray casharaa layna siiyey duruusan waa cibar waxaan u baahannahay keliya inaynu ka faa'idaysano duruusta aynu soo marnay camar ibnu lcaas oo ahaa daahiyiinta carab dadka qarnigaa jooga ninka ugu caqliga badnaa waana ninkii masar furtay aada ogtihiin markuu ka hadlayo ruum markuu ka hadlaya nimanka ruum le markuu ka hadlayay waa caddaanka dabcan dadka hadda martida aan u nahay ayaa waxuu yidhi afar masalo ay leeyihiin insaanka kale ma leh oo maxay yihiin number one baan ka sheegaya anugu inta kale ma sheegayo oo way kutubay ku qoran yihiin wuxuu yidhi waa dad wax isku daya oo isku daya oo aan ka daalin ilaa ay gaadhaan ninka cad ama dadka ruum loo yaqaano waa dad mayal adag weeye ashaddu ba'san weeye waa dad aan haddii ay go'aan qaataan ilaa ay ka sal gaadhaan aan ka istaagin yuri gagani 1963 markuu dayaxa tegay John F. Kennedy wuxuu yidhi 10 sano gudahood waa inaynu dayaxa ku tagnay inagu waddo kastuu u maray hadday 2 ka dhacdo 3 ka dhacdo 4 ka dhacdo kama baxayaan haddii 1000 ku dhimato kama baxayaan haddii 2000 ku dhimato kama tegayaan ilaa ay gaadhaan waxyaalaha kaloo lagu ammaanay waxaa ka mid ahayd oo 4 qodob ka mid ahaa waa dad aan aqbalin diktatooriyadda anaa idhi ma aqbalaan dad siyaasada qofka caddaanku cunsuri ahaan uma diyaarsana inuu aqbalo anaa kuleh sida hadda caalam islaam ka taagan waxaan marka anigu oran lahaa khasalaadka fiican iyo dhaqanka fiican waa la kala qaataa waana waxa adduunka lagu horumaro waa sunanka kowniga ah ama naamuuska sharciga ah oo ilaahay koomkan u dhigay oo lagu horumaro sabirka ka mid a sabirku wuxuu ku siinayaa in aad yool gaadhid anigu waxaan qabaa maanta waynu isbarannay wax badan baa lasoo qabtay wax aynu leenahaynu haysanaa waxa aynu isku mucaaradnay maanta waa wax aynu soo wada dhisannay laakiin mid baan meesha ku jirin waa inay timaadaa bisayl siyaasadeed oo macnaheedu yahay war haddii fikir laysku khilaafo in la burburayo maaha waaba sunan in fikirka laysku khilaafo waa sunan waxbaynu wada haysanaa khaatumaynu wada nahay khaatumadaas uu hadda yidhi axmed shukri nin baa intuu soo wacay yidhi haddaan anagu khaatumo ahayn macnihi qofkaas oo kale waa qof aan fahamsanayn nolosha ama fahamsanayn meesha loo socdo iyo waxa uu ka hadlayo in albinaa sacbun jiddun sahl sacb wa ana alhadm sahlun jiddun sahl in wax la dhisaa wax aada u adag weeye in wax la dumiyaana waa aada wax u fudud weeye famaa yubnaa fii mi'aatin wa quruunin wa ajyaalin mumkin hadmuhu fi laxadaat wax la dhisay quruun baa laga yaabaa ka jiil in saacada lagu dumiyo sababtoo ah qofku markuu wax duminayo caqli uma baahna khibradna uma baahna laakiin waxay u baahan tahay keliya ficil laakiin ummad dhan baa laga yaabaa generationist to come waxay dhiseen in si fudud lagu baabiyo walaalayaal marka waxaa weeye fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun ilaahay markuu saa leeyahay waxaa weeye war wax aadan ogeyn ha gelin
qofka muslimka saxiixa waa tu rasuulku leeyahay waa inuu iskaga tagaa wuxuu shaqo ku lahayn war hadii dadkii laf dhabarta khaatuma u ahaa oo sameeyay ay mas'ala isku qabsadeen maxaa la gudboon qofka gadaalka fadhiya inuu ka istaago correction baa la sameynayaa waxaa leedahay gantaalka insaanku isagaa sameeyey insaanku gantaalka uu sameeyey miyuu ka liitaa oo waa maxay from surface to surface marka la tuurayo gantaalka waxaa la siiyaa target mathalan from baghdad to tehran baa lagu tuurayaa markuu sii socdo gantaalku wuu ka weecanayaa meeshii loogu talagalay targetkii laakiin qofka hagaya ayaa marba injiga uu leexday ku celinaya si ilaa uu ka qabsado targetkii laserka hadda ay maraykanku isticmaaleen ee cruise missileska hadda wax kale uun maaha waa computerized hoos joog hoose ku duula raadaradu aysan qabanin gant meeshii loogu talagalay si precise ugu dhufanaya waayo inta uu socdaa la hagaya waxaana hagaya satelliitka hagaya war insaanku markuu hadaf dhigto sidaas oo kale hadafka uga weecan karaa laakiin markuu ka weecdo waa in la hayaa kii ku soo celin lahaa macnaheedu maaha haddii anigu aan hadafka ka leexdo oo aan idhaahdo hadafkii baynu ka leexanay aan ku soo noqonno in aan wax duminayo ama inaan anigu wixii lahayn ama inaan cadow shaqaynaya maaha inta in la fahmo weeye waxaa kaloo ah in la fahmo war haddii laysqabsado adduunka dhammaadkiisa maaha wada hadal kasta iyo isqabsi kasta wuxuu ku dhammaadaa in xuluul laga gaadho sunankana cid jeexi karta oo dhaafi kartaa ma jirto sunanka ilaahay dhigay waxaa ka mid ah qodobada aasaasiga ah tajamuca in furqiga ama kala tagu uu yahay dacaf wada socodkuna inuu yahay quwo inuu yahay haddaynaan ka shaqaynin oo cuquusheenna isugu geynin inteenna ugu badan inaynu isu keenno meel ma gaadhino islooga waa akhri karaa xaflada waa dhigi karaa waa qaylqaylin karaa shantii sane ina soo martay inaynu duruus iyo cibar ka qaadano weeye khaatumo konfeshinkii ugu weynaba lagu dhisa mandaytka la siiyey waxay ahayd haddaad khaatumo tihiin midayn iyo xorayn baanu idinka rabnaa haddii mandaytka la bedelayo waa in convention kale u yimaado waa inaynu soo caddaysano haddii mandaytka la bedelayo asalka ahaa oo hadafka lagu dhisay waa in convention kii kale u yimaado ama maamulka la dhisay wuxuu ku koobnaanayaa hadafkii loo diray inuu xaqiijiyo hadduu xaqiijin kari waayena inuu soo celiyo walaa cali ciisaan awoodin walaa anigaan awoodin walaa guurti baan shaqo ku lahayn waxaa weeye masiirka loo dhigay khaatumo iyo ahdaafta ummad baa iska leh kuwa dhabarka ku jira iska leh kuwa ay dhali doonaan baa iska leh waxaa laga yaabaa in aniga awooddayda iyo garashadayda iyo caqligaygu isiin waayeen inaan idin mideeyo shantaasoon aan wax soo wadnay akhdaa badan baanu galnay waayo haddaanu saxnaan lahayn maanta halka ma aanan taagnaaneen laakiin macnaheedu maaha khaladka anigu aan galay oo iyo guuldarada igu dhacday in aan idhaahdo wax ka dambeeya ma jiraan ka iga dambeeya ayaa insha allahu gaari doona goobta loogu talagalay waxyaalaha cajiibkana waxa weeye war adduunku sida aynu u fekerno uma shaqeeyo war mujtamac in la dhisa ajyaal bay qaadataa laakiin qof in la koriyaa jiil waa one time 20 years 30 years qofaad korin kartaa laakiin mujtamac in la dhiso waa ajyaal weeye wax ajyaal loogu talagalay baan 5 sano ku dhisayaa haddaan waayana waan daadinayaa ma shaqaynayso walaalayaalow waxaan kaga baxayaa odayaashan uga baxayaa annaga hadafka ugu muhiimsan waxaa weeye khaatumo mid ah shalayto waxaa laga yaabaa in aynu 10 afkaar ka lahayn laakiin maanta waxaan hubaa haddaynu caqliga ka shaqaysiino in aynu 1 afkaar isugu imanayno kii shalay khaatumo la dagaalamayay maanta lagama laha kii shalay fikir kale qabay maanta lagama laha islaamka qaacidada uu ina baray waxaa weeye islaamku wixii ka horreeyay wuu tuuraabaa sideedaba
qofka hadduu yiraahdo isagoo gaal ahaa haddaa soo islaamay barse looga bilaabo soo maaha maxaa lagu baray waa tacliin lagu barayo ma aha shalaad iqabatay iyo shalaad icayday maanta maba noqon kartay khaatumo war arrinkaasi ma jiro waxaan kaloo jirin anigaa khaatumo ahoo adigu ma noqonaysana ma jirto dee waxaad ku cibro qaadan kartaa magaalada ohio maanta waxaan maqlayay dadkii khaatumo ahaan jiray oo dhan waaba diiday inay yimaadaan iyay diiday inay yimaadaan waa cali ciise waa asaasiya khaatumo marka waxaad garanaysaa bisaylkeennu inuu aada u kobeed garan kartaa bisaylka inaan dhisno oo aynu soo gaadhsino meel qofkani sida insaanka u fekero imisay qaadan kartaa marka hadaba it will take a time marka maxaa loo baahan yahay in loo sabro loo baahan yahay in la iscafiya loo baahan yahay in la wada hadlaa loo baahan yahay war dadku luuqadda isku fahmaan xooluhuna urta isku fahmaan bal qof insaanoo aada leedahay war kaalay oo aad u tali halkan waxaan uga nimid laba qodob waa idin dhegaysanaynaa taliya waxaad war u baahantihiinna waa idin siinaynaa waxba idin kama lihin maba ku imanayo qofkii wuxuu ku leeyahay maya saasaa la yidhi war saa lama odhane waxaana adaa leh waa wada leenahay waqti baan wada gelinay meel baynu u wada soconaa aan isla saxno walaalayaal yaanan ku dheerin odayaashana ka calaalin laakiin runtii aniga waxaa ii muuqda ifafaalo aada u fiican ifafaalaha fiicanna waxa weeye qofka insaanka inuu soo taabto meesha ugu dambaysa habeenka marka uu waagu soo baryaya ayaa mugdigu ugu culus yahay inna maca alcusri yusran mar kastana dhib kasta waxaa ka dambaysa oo sunno ah inuu wanaag kaaga dambeeyo haddii awowayaasheen labaad ay adduunka xukumi jireen in aynu maanta inagu noqono kuwa ugu hooseeya sunankaa sheegaya wax la alifo maaha waa sunan rabbaani oo ilaahay dhiga weeye taa inaan isla fahmno weeye laakiin qof kastaa taariikhmu nool yahay awowayaasheen taariikhmay noolaayeen la yidhi dee ma aqaan inay tahay iska sheeka xariirtii araweelo oo kaleoo la yidhi sagaaray ma ku qaadan jireen ma aqaan anugu iyo sidanay ahaan jireen fardoolayda nin ingiriisoo qoray wuxuu yidhi fardaha ugu culculus bay lahaayeen oo ugu xooga badan ragoodan ragga ugu xooga badan bay ahaayeen geeska africa laakiin maanta maxaynu nahay dee waad ogtihiin waxaynu nahay ummadda keliya ee aan tashan iyagu ee soomaaliya ee loo taliyo laakiin waa sunanu tadaawul ilaahay baa dhigay wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas aabbaha hadduu fariid ahaa adugu nacasaad noqonaysaa aabbaha hadduu cid dulmiyey adaa lagu dulminayaa maanta second generation waa khasab inay kugu dhacdo we have to know that ha ka cararina laa maxaala lahaa sunan atadaawul wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waxaa laga yaabaa intaan nool lahay anigu intaan noolahay waxaan diyaar u ahay gabadha aan dhalay si ay guur fiican u hesho wiilka aan dhalay inuu xor ku noolaado inaan halgan kaa wado walow anigu aan arage taariikhduna waxay inta badan qortaa halgan qofka kale ma goosto kaan gelin baa goosta markii fitan ku dhacay islaamka mucaawiya ibnu abu sufyaan abu sufyaan ninkii islaam la dagaalamayay buu ahaa cali muxuu ahaa isagoo yar shaabkii ugu yaraa islaamay dagaalada ugu khatarsan rasuulka cali sl isagoo daafle uu yidhi ninkaasaa hogaaminaya ilahay soo doortay oo aan macaraka weliga lagu jabin oo islaamka usoo nusreeyey oo maka furtay markay xukun noqotay yaa qaatay ilahay makan siiyey macaawiya makan siiyey macaawiya xagguu soo maray islaam ma usoo halgamay aabbiyi ma usoo halgamay maya wa sunan wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas anigu khaatumo inaan weligay ka shaqeeyo wax ka yalo uma fakerin shilin weligay kama arag haddaan soconayo iyo haddaan tegayo weligay waxaan isticmaalaa jeebkayga guryaan ku dhisan laha dabaqya ah magacna kama rabo siyaasad soomaaliya intaan noolay xataa inaan galo qushay kuma jirto inaan masaajid adaan rabaa ilaahay cibaadaysto wax yarba noo sheega hadhay laakiin ma rabo gabadhayda oo kor hoos loo eegayo inaan dhinto ma rabo anugu at least inaan dhinto iyadoo tiri aabbahay wuu ii dadaalay baan rabaa anugu oo adduunka ka tago waayo subax kasta inaan shaqo tago luqmadda siiyo ilaahay baa igu addoonsaday marna isma weydiiyo goorma ayay kaa dhammaanaysaa waayo aan isu weydiinayaa inaan cirdiga ilmahayga iyo kayga aan u shaqo tago subax iyo habeen oo aan xaqiijiyo waa isu weydiinayaa sababtoo ah maqaasidu shariica waaba shanba waa xifdu diin waa xifdu lmaal xifdu lcird xifdu nasl soo maa cirdigu maxay ka mid tahay war qof dhergaya
أو عنيا أو لكن مجتمع سيهانا أقول نحن المحوية وحياته وحوية وقف نول أردن توي وحاضا أقبلي كارين سيدة هذا أحمد شكري وشيغيو ورحدينا إنه خاطمة وحانك قبل حياة مركة نسني وحياة حياة دول كان مقال إلى الحرية ما إنا الحرين كرو حدينا مذين أودين حدي أودي أن مذين وينو حرين كرويني ما حاين لقدون إنا ننتين صني ما عنده حتى عقل هان سخن عينه صوما عقل هان حدينا سخن عين وينو ويل كهرجي ستشوجا إلا سعاد الحكومة ما كان عين كرينو ومايا وحين أبا هن هاي الشقة إنا كبلونه وين نمبر ون إنا سخن عينه سنجسنو نمبر تو إنا أسخن عينوس نجسنا نمبر ثري إنا أسخن عينوس نجسنا وما أنان إيمان هل قف إن أن الله دعنا وما أنان إيمان قف كنا لسه هل جم أي وقت أنت عليك سوق لي أي حد بوه الله شجع أي ملك شجع إنا أنو فنجر أن أذينه وما أنان إيمان حاشا لله إنا أنو إسقان هلو كين نجم بغنان هلو تا كليا نافرة وضد نافرة وضد أوي وضد أحد أي نمرة أنا وحن آمن سنة هاي نستري دق دقان هلنا سياسة دب هلنا مخالفاً هلنا صومالي مكان كان كل هين إنا سرع لنا هلنا لكن هل حبا هلا بلنق هذا وراس دقيسنو أو يسحترانو أو فسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وروح لي إذن كحوق غالسن يهي قفك إذن كحوق غالسن ورداية ورداية إن خير من استأجرت القوي الأمين وردت كان وحن أدون دلالة أي وقتك قليي أي أقونتو قليي أهبين يا مال عشلين كرم عشلين كقلي مويانه ورئيك يغانس الله صحي وصحي دوناي وردوك هذه هدك دقينا هلا يان لوريرين أرن كان هدو ودو يهاي إن شاء الله لكن هلا رم الله بهاي أنا جو أنك جب حيا أنا جو حنو ونا الدون كإن دبلو إيجو إن غاب كي هراء دربان كله تشيو وحنا واقعين يا أبابل وحنا وحوية عقلي إيو رجدوي وينسوا أباب اللي مجعين إلى يسكورت كونسل بقالي خاتمه وحبضا من قبسنين لكن ما أنتوا حنو بهنا أنت أسوأ صح لكن ما أنتوا حنو بهنا أنا كبدت دلوك دقنو إن سؤال بدنا سوي دينو إن إنه عادي فدا كسر وحنا عادي فدا كويهين وحنا واجن ليش نستو كم مستقبل كودي ويه والله قوة هلا يا والله سكو خبانية أفكا حمانية لكن at the end of the day قفنا ميل ما أذكره واحد أوقاتها أنا ميل وح مكيني كرو على عيسى مكيني كرو إكسنا مكيني كرو إنجا أردن أو سكو مدة بروح كيني كرو وضد عسانا حدا ينوفر وضد صد حاد يميل لبعض كلنا نوفر وضد عسانا كشقينا لنا ولا على يالو نقلا شقية ضد بدن بانو أورورنا لنا هذا كان وحانو نقول ترى قال فرنتي نكون بحذو لكن أهل الحل والعقد بان أرورينا ذاتك وحن أصل كوها أقوان تقوله وحكوب بحنكرة أنحاء العالم ملك استيكتشو غان إنا نسلر هذه إنه لنا هنو واكن اللهم هل بلغت وروات الوحي هل كاسان سوق قارسيني هذي وحكا خلديهين صحة وحي فرياشي وكواس كقا هذا هل كاس ملف عنا إنو قارسية هذا إنو قدو ذهي أدبان إذن سلامية وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه هذا يوم سيا هي عبد الرشيد مع الفارح أدنى واحد كسر دوين إياه وذا أبشر أول عبد الديف ورنتي دوان ذلك كي يبي قلب فرن يقعد فرن كسر دوين halaha nalalki aaniga way yar dhiban laakiin way iska xamilaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxa aan doonaya anigu salaanka bacdi waxa la yiri doqori xanteed ma mooga warar bay soo gaad gaad mar rag bay yiraahda oo de run bay sheegayaan runtii warne iyo afshir karna xaqoobina ka soo galay G11 ba ma ahayne oo way diga waha ha marka waxa la yiri hadii lagu sheegana waa la siila hadii lagu shiilana waa la sheega anuu waxan qaba daahan horta araba ugu weyn aniyo Dr. Cali Khalif Galayd Cali laba gubuyga weeyahay Cali Khalif Galayd
أنت كله أنا هو إنه وياش أحمد شكري نقدر حتى مركا وحنا نو يسوها يستي أنتي أينو إنه كده عذي بربركو شركة تلاح دولبهن تيسوغو يمي إلا قاتي إلا مدوبو ليس نحوريو أنو أبشرحان هدان إسفانيو وانو قيدي مهما هاي أنو سيدي تماتكي دقالكي إنه قدحي ريرها إنو شاركنا هاي مركان أبو دبي جوغي أنو قيدي رق إمي كينا كهوسي يا الله نحاريستي فارح حسين قدلي نينك اللي يلاهدو علي حاجعي إيا رق لميدا وعنو أهين هالقميال رنتي آدي آد ودرين سنة حلقة نقصارا ضدك إياقا وآنو نينا أبال إيا أجر كقدونين هادنا مركي أي إيا كاتي إنان ميلكا قبصدو هالقن كان أدوغو سيكستوى هالنقوتي داقت باليقى سوقلي آدي آد ayaanu runtii intii aanu iminka wada shaqeynay odayaasha aanu isu afgaranay umidownay isku raay noqonay sababtuna waxa weeye dan gaaran nin leh oo nagu jira ma jiro danta aanu leenahay waxa weeye dareen aanu wada qabno oo ah war waxa xilka ina saaran ee maanta inagu soo baxsaday سيدي نوغا بحيلا هين اي نومي دونو او نفتينا مال كينا اي سعود كينا اي عقلي كينا وحي انو كردين كرنو اي نودد كينا وقبانو وعن فيلا يا كنو قون ما ايو تاريخ دا امك انتي يريد دعضي لكن وحن كسو قادنا يا خلاف كان امك بلاب مي oo dadkii sidii aad sheegteen ama orod odayaashii ugu horeeyay sheegeen laga yaabo hantaaqo inuu inagu noqday anigu waxaan qabaa in laga bixi karo sida looga bixi karaana waxa weeye danolosha waxaad jeceshahay maaha wixii kula soo gudboonaada ama aad ka maarmi weydo dhib ha noqoto dheef ha noqoto dagaal ha noqoto isximin ha noqoto wixii nolosha ka hor yimaada inaad u shilib dhigtaa loo baahan yahay maaha hantaaqo yar oo dhacday ayaynu haddaynu reernahay aynu isha canka ka wada lulaynaa oo aynu leenahay waynagu dhacday god baynu ku dhacnay waxay ila tahay taasu waxaana ahayn niyad jab iyo kala fogaansho inoo biirin mayso midbaase aniga muhiim ilaa waxayna soo maray inaynu ka faa'iidaysanaa muhiima khalad ka dhacay inaynu fahamno sidee buu u dhacay sidee baa looga bixi karaa siduu u dhacay waa wada ognahay oo waxa weeye khilaaf maamulka madaxdi aynu u dhiibanay iyo wixii aynu filaynay ay kala duwanaadeen disoorka khaatumo waxa ku qoran inaynu nahay haddaynu khaatumo nahay maamul goboleed state خاتومة استيت اوف صوماليا هوس يمادة صومالي وين وقضبك وقمهم سن إلا قصو قاضي محوها إني نكمل نهاي صومالي وين وعد عضي تي إلا تشبيي وحلقو تشبيي وأفي يأدن با أنقو دعوة ما هينا كشيك يوحي دعي يعني madaxweynaha aynu dooranay wuxuu hargeysa intuu fariistay waxyaabahaan waliga ilaabeyn oo dhagahayga ku maqlay waxay ahayd haddii aanu nahay khaatumo halka waxaanu u nimi inaan wada hadal ku dhamaysano wixii naga dhaxeeya oo aynu xeerada fandaalada inoo badisaan xuduudana aynu soo xidhanno ictiraafka doonayseena halkan uu inoogu imanaya وعيلتهاي هذا اللقو نوين كو قنعو وكا كويني إنانو يعني دعي كارين وحا مركا إنو موقضي لواها المدون دورشين أولينهاي دورشادي وحاوية
هدي أنو إنكو دراني مدحدينا احترامكو ديليهين دكتور علي خليف قال احترام كيسولية هاي ما أنت عن ركولها وأنك كلية الدعاء ويهان ليه لبقو بيجوي هاي بو هاد لأوفر ليا أو دوكو قادنا يا أو أشرب ليجاي لكن وحي كفي عنان لهيد ما أنت إسقو هلك أوفر ليا وحي أنو أدراني وحي سأم وقتا إن أنا أوفر لين وحان أنو أدران وحاصو إن إنه مركا مركا إنه تاشي إنه وأن مقعابة يا دكتور علي خليف أنا أقول ما تشيدو قف يا قبيل منا إلى العبايو وحنو تشيدا واحد شيرا إن إنه يسقن عنه ودور شداس هل كان إنه كصوب بحضي هذا إنه راعي إنه مدحوينه إنه حلك ودي بني أو إنه خيركا إنه شارك إنه هاي هوز قل إنه وهو حرك ده كوتا شنكرا وعيكا صوبحا ياهكا صوبحين تاكالاين وحيسانا وحاوية ورمايا وحينور داما دادبا انوناها يغال لسي من هاداني كابا سررين داد قوبا اودا شابين انوناها داد للكو دا حيستين انوناها وكودا قان دما انو انكو يغو كالان نقون او تلادا ميدينو او انو ديب سوغون نقون او شركا اسمادو كودا واقين وللي هي بوهد لها اللي سقطهو ما إنه مرضا بالله بك علينا كسم إنه ثلاثة مركات إذن كيدين تعالى قرط ذا يدو أنا كعدي نمط دورا أنا كيسال قاني نينا كم باور بدنين نينا كم فيعن نينا كم عقل بدنين حلكو سيدو أنيقا عنو دريمة با نين ولبا يهينو دريمة إيا قبر ولبا أو حقيسة كحق ليو أو وحي كباقن أفي أدن وقفتو مركا هذا الكأنو ديرين مايو وحن كقصوب كقبحيا نما يهو إيا قبر يهو حلكي سيدين وقبحي لهين مالوال كان إيا شهورير كان قف والباء إذا كمدو سارية سيدي تلادا الوامدين لهانا قف والباء إنو كفكرو إساقو كدا عضا وآن او ايجين رير هبل إيا كتبا كتين وحبادانو ديب إنو ديگاي او إنكو هادية چير قدهينا إنو كو مشغولو واحد ديبا دينا كاها يستوى آن إنو آرق إنو كاين دالانا هاي هادية إنو تا آرقنو وأنا أنا ور محاجرة واجن إنه جبر يسوداب ويا يعني تبى سوى يدينه قف ولا بوحه وسو دقيا واقع عياله الدور شذاس عن شيء جن يجوبني ما ينكر حينا إنه ما أنت كلا دورنا أنت أصلا كجب حيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه هذا يبان سيئة أبشر. إما كنا واحد كوسو دوينا يا دكتور علي عيسى عبدي يقول كوسو دوي يا قلب فرن يا قعمة فرن. بسم الله. والصلاة والسلام على رسول الله. وحن فيلي مركي هرا وحال لها بل ساعدة دبنو قديقة دبنو قديقة حوغا داد كيبا ولي صوص داد كيبا فريسا لكن وقت كان هده ان كجيرنو وحن فيلي ان بدنين ان ورانس دك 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 سوالها يغي انو قدبنا هولاها مهم كاه وحن مروين موضان ايال hadal le rubi xumbahay waxa doonayna ku soo dhawaado laba saddex qodob oo aris leeyahay hal doorka safarka nagan ayuu taabanaya waxaan xasuustaa muddo 4 sano laga joogo markii bilowgii khaatimo la waday halkan aanu safar ku soo marnay anagoo dhowr qof ujeedada lahayna ahayd wallahi Columbus dadka Soomaali badan baa joogtay ehel badan baa jooga beesha tan ku dhaqan oo ku dhisan
هبين كي أنو شركة قوانين نهي وربلان فرقة ككعنو حقوق رباني هو أن عدنا إن كتفوقين إلهنا أنو مرتوقنا إلهنا أنو كورجوين إنو نوفلي أي إسلا هبين كي غلب مركا قروي حقا كوحد نايد وحي قبتين أبابل بي قبتين هبلي هبلي هبل ورن مايو انتي بريقا دنبقا كشينا لها عفيو وحي إلادين مركا والله وقت وما هي نخال تومي وحن بتجينا وقتي لو دبل دقي لها مملكة إنت أساسا بونتلاند عاو هلك إلى أي كولومبس يجسوا عشان وحن سوق اللي يجي شيء جيه فل حد يسمم وقالوا أبشر شيء جيه إلا ليه قلب بونتلاند وهذا صو أي صوقة شيء مقاله هو خرج سيدا حمر مركب تقنينه هو مغلى يوركا بنتان بخرش كي اسمه ذا يو قرط ذا يو بحسي وركوي نجشير يميرة هم كل ليه وعروق الصعدة ولا ليالو أنو هدي أنو عد ووو قول كان بنتو كبرد يا ريري إنه واحد فيك نيوز كله يده هذا ترامب وصوص عري بكرة ميرس كرديكا وحن هرو من سنين بدو عاونا من سنين محيطهاي يدو كوبان وحن نهاي أمد رقية دمر با مقع إيا الشرف إيا كل هنجتي معموس جيسك أفريكا وحن وحن ديگن داك كجيرا ورباني وانانا نقو دوران إنانو أو يشيء وهاين كوي كوبي لواتن سنو استعمار كي أدون كوحو كرونا لدك علمي وحانو كوهير رينا تاريخ والايقا بدياي مدو بقول صلاة كير سلطان كرنما كان موسى بقول كليل هذا عمر نوغو يو مقادة واشنطن دي سي ووشا كينا يردلين يربادان و قويس كاكا دالته ولي هاي ورنكا كان inno soo galay horo oo maariga halay sheego adigu markaas shirkadii soo socoto gartay maxaad ahaydo nin aakhirkii dhulbahaantu soo galay ha wani markii fardahooda markay uu gurdankiisa maqlo buurta ku qarar jirnay Soomaaha buur waxa laali wuxuu meesha fadhiyay dalayrtii meesha fadhido sodon jirku ama fardh jirku ugu weynaa waa qaadan waaye boqorkii qoyska ayaa laa nimankan aanu fardahooda ka qarar jirnay هذا إنه ما أنت عارك إنك إنه قصة عضو وحرونتي دراويش ثاني وخوي كسر بعض سدين بان متكمل ده وتوح أحب شكري شيء جي ولا ليالو نفسه ووجوريه جي أو بريتنا إن هالك يقصة عنق إنه قرد إنك فردها النجا لقيا عواس ورجال إلهي نواس ورجالين كرا مركا وعنو قصة عضو وحنو شلي أمي سنين ما أنت نأمي سنين dan ku soo dhawaado fake news ka meel iska dhiga cidina ma finance nagu ma wado cidina maskaxdayada ma bedelin anagu dadkii baanu nahay aaminsanaa shalayto maantana aaminsan berina aaminsanaan doona inay ummadda tan xaq rabaan iyo leedahay oo ay dalkeeda iyo dadkeeda ay hanato intana daafacato iyada ma aheyn cid kale inaanay ku amarto kaalin oo ka taliso وحن نؤمن سنعي. ده ميت شخصيتاي، ده ميت جورتيتاي. أن إسبدله هين حقوق الرباني جاه هي عنو لعناي. وميت أن هرجيسنا مرتي وجا هين جرو وانا وجا هين حمرنا وجا هين. تصالي الرباني دي سينا يا يا. دبر هذا يجي هذا عبد الرشيد وكهد ليه. يصبرك. iyo maxaan ku yiraahdaa qofku waxa ka kanu aaminsan yahay inuu kamid dhaliyo intina taariikhda afrika la socota dagaalkii ugu dheeraa ee ka dhacay geeska afrika wuxuu ahaa kii xornimadoonka dalkan eritrea la yiraahdo dhowr iyo soddon sano ayaa qofka qurbaha jooga ee eritreanka taariikhdana waa laga yaabaa intina badan inaad taqaaniin qasab ay ku ahayd mushaharkiisa hadduu kun qaato iyo hadduu toban kun qaato ba in go'aan oo ka badan laba boqolkii laba percent
أيوب بحيني قاربي لبعتن سنة كو قادتي قاربي صدن سنة كو قادتي إلهي حرن مدود كو قاري بركي خاتم الله ديسي وحان لها إلهي نقو مقارسي يقوب شرين أو صدن يزيادة سنة وحان كوري جوين هاي هذا سيدة يكو سعوته دي وربها مقال مدح دي بيش تنرير خاتم وطمع سنة يقعانا كو جرتا نيمان يساقو يدوكتالي هاي ilaa idinkiisa 10 sano dambana qaadan mayso shan kalena qaadan mayso ka yar ayaan ku hanan doonaa inaan talada naga gacanta ku qabano biidnillaahi kariim waxaan kale oo ku soo dhawaanayaa wararka waqti baan joognaa oo inaga dheereeyo warku anagu xamar joognaa YouTube si wixii xamar ka dhacay go'aamadii ka soo baxay gidigeen internetka ka akhrisnaysan marka hadda waxaan kaga noqdo bilba ka soo wareegtay ma jiraan laakiin qodobka ugu weyn ee ka soo baxay hadii aan laba saddex mid ka hoos ka xariiqo ka koow wax waa aha wax alaale iyo wax maamulka khaatumo maanta ay gacanta ku hayaan ee ay leeyihiin waxaan u la galnay khaatumo oo dhardhaaran oo dhisan oo maxaan ku dhadeeyay la gelbinayo Hargeysa ula galnay wax suura galeeyay ma wax haday sanad qaadato haday 10 qaadato haday 30 qaadato wax ka suurobaya beeshan ma cid ay marti uga noqonaynaa taana ma jirto waxaan uga waxa daliilka waxa walaalahanaga iyo dadka aanu deegaanka iyo tuliimada iyo qaraabada iyo xididnimada wadaagne beelweynta beesha dhexe ee wqooyi ku noqday ay garowsatay inaan Hargeysa xamar looga talinayn walaalayaal oo cimriga nagu intu nool yahay inkastoo sanaha naga qaadato laascaanood iyo buuhood leh iyo boocame iyo ceerigaabo deegaanada sool iyo sanaag iyo cayn ilaahay nagu beeray Hargeysa looga talin maayo waad garateen ma intaasoo dhiig haday ku baxayso waxaanu ku nidaahnaa shalay loo hortaagnayn maanta loo hortaagannahay 22-kii sano dagaaladii daraawisheed hayn ugu kalifina colaad idinna uma baahnaana uma baahnin nabad baad u baahan tiir iyo horumar nabad iyo horumar baanana u baahanahay aqli ha shaqeeyo ciidamadiina kala baxa dadkiina deegaanadoodii ha ku noqdeen wixii nabad ku joogaya deegaanadana sidii loo wada noolaan lahaana aan ka wada hadal waxyaabo ma guuraana oo asala ayaa khaatumo hadda garabyadan la sheegayo ay ku noqotay waxa halka lagu helayaana waxa weeye arimaha masiiriga ee lagama gudbaanka saaxiib baan lagu tixgelinayn xukuumad baan lagu tixgelinayn qofku hadduu qaldan yahay ka soo joog qaladka la leeyahay soo waxaad garateen ma marka aan ku soo dhawaano wax alaali iyo wixii hadda aan waxay yidhaahdaan warkii ninkii Lorenzo Warno waran iyo waxay ahayd walba wax ogaal ogaal wax weydiin ogaal waxaan jeclahay inaan khudbad anagu inaan akhrino markan holanba Soomaanaani mar labada qodob aanu nimi waa intii abshir sheegay waa intii odayaashiiga horeeyeen sheegeen adinka inaanu tala idin weydiino arrintan cakiran bal fikirka aad isleedihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa looga baxaya inaad waqti u heshaan aad ku cabirataan kii wax naqdiyayaana inuu xalka ku daro yidhaahdo xalka sidaasaan u arkaa wiil iyo gabadhba oday iyo maxaa ku yidhaahdaa marwo iyo mudanaba haddaad leedihiin waxaana wax ku hagaagayaan waxaa maxaa lagu qaban waayey maahe waxa weeye wadcigan la joogo sidaasaa lagaga baxaya su'aal aan xal ka dambeyna waxaan odhan lahaa umalayn maayo inaynu waxaanu doonayna ku gaadhayno qodobka labaad wuxuu ahaa warbixin kooban haddii meel mugdi idin kaga jiro odayaashu inaa intaas ay u fadhiyaan waa idin salaamaya wixii macquulana hadda ma doonayno saacado badan oo kale in la sii fadhiye inaynu qodobaysanno wixii halka lagu heli lahaana aan raadina waa salaamantii aad iyo aad ayuu maasayaa Dr. Cali Ciise Cabdi waxaan u maleynayaa kolay su'aalo badan baynu qabnaa waxaan jecelahay waxaan la joogaa marti sharaf ka yimi jaaliyadaha Toronto Seattle Washington
marka waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo Cabdirasaaq Yuusuf Hindi oo ah gudoomiyaha Khatma Foam kana yimid Toronto Canada si uu naga warbixiyo xaaladdu meesha marayso. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربا إن سكرت يردين شاكو أرين يرو أنيك إيه قارا أو أنيك كلي بدنا أكسونا هاي مركز تاو حفلات خاتمو أي دعيسو وحن سمي يسود عصب بان سويب سدا داتكو عروسيو مركي آديان أما ملك الآديان. So first of all, horta imsaqof baa jiclaaday suudka xiranahay caawa. Right? I tell you, sawtan saawlahay waxa weeye waa marka kaliya runtii oo qalbigaygu aad u faraxsan yahay inuu ka qayb qaato madal lagu gorfeynayo ama reer khaatum ay ku shirayaan I buy a new suit. Telling you. Why waa maxay sababtu? Why rajan leeyahay? Magacaygu waa Cabdirasaaq Hindi. Khatma Forum ayaan imika dadka howlwadeenada ama hoggaamiyaha ka mid ahay oo ah madal lagu gorfeeyo think tank iyo kala ah xagga horumarka reeraheeni imika Solstanaagii ayna ama Khatma State of Somalia. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan xafladan dadkii soo qaban qaabiyay jaaliyada Columbus sida quruxsan ee runtii noo soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. وحنو جاي مدرسة واحد فرديا هالجميال آدي يضف ربضاً وزيره أرتيستيال جبايا فيرست ليدي دير بحيال فولنتيرز كي خاتمه أو وينتر هديتها يسمر هديتها يبا مالكو ده مرقودي مسكحدو ده بكود ديخي وحانو سو مهدو علينا يا قوتو كوات وان مقعو ده مال مهان دنبعان المقلين آدي آد لفدبر تيرير خاتمو وان رجينا ينا كيقب قاتان كعضون كعصب إن شاء الله يغن مهد بانو علينا يا وحان قلو ادو عينا يا لماان دادكي ماان تاكول انتين شقاقذي بوهوالي وحان قلو ادو عينا يا لماان دادكي كنا فوايي halkan kan khaatumo oo ay ugu horeeyaan inamadii kalshaale inamadii taleex inamadii boocame inamadii laascaanood iyo hablihii reer khaatumo ee ku nafwaayay iyagoo ilaalinaya mabda midnimo iyo xoreyn ay higsanayaan waana duceynaya dhamaantoodba. Magaaladan Columbus waxa la yiraahdaa xagga dimuqraadiyadda waxay badanaa doortaan madaxweynaha Mareykanka meesha Columbus ay aado ayay madaxweynaha Ohio meesha ay aado ayaa madaxweynaha Mareykankana badanaa laga soo doortaa marka khald ma gashaan usually dimuqraadiyadda ama xulashadiinu waa mid aad iyo aad khatar ah. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in sida aad Mareykanka u doorataan khaatumana inaad u doorataan oo aad ku saxnaataan insha Allah. Marka hal su'aal waan soo koobayaa insha Allah. Hadii imtixaan aad fadhido oo lagu weydiiyo su'aalaha lagu weydiiyo ay ka mid noqdaan waa maxay khaatumo? Maxaad ku jawaabi lahayd? Marka su'aashi waa kula weynaanaysaaba khaatumo maxaad ahayd? لكن أنا أقول لك أن الصحية وحان شيء يا خاتمة وحان أهين خاتمة وحان أهين سومالي لأن معها خاتمة وحان كلو أين خاتمة أهين بنت لأن معها خاتمة وحان يتهم كل شيء يا خاتمة خاتمة وانيقا. We are not from Somaliland. We are not from Puntland. We are from the promised land of Khatumi State of Somalia.
rajaan leeyahay madasha maanta kulankii ka dhacay ee gurtidu soo qaban qaabisay oo la lafagurayay rajo weyn baan leeyahay. Sidoo kale rajaan leeyahay haddii hooyada Soomaaliyeed ee buhood la degan ay baasaboorka ka qaadan karto magaalada ay degan tahay baasaboor Soomaaliyeed oo federaal ku xiran. Rajaan leeyahay haddii hooyada Soomaaliyeed mucaawanada maamul goboleedyada kale Turkiga loogu soo dhiibo diyaarad Muqdisho ka soo qaaday ay buhood lagu keeni karto rajaan leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaynu ku mashquulsannahay goormaa la ictiraafayaa khaatumo. Maybe innaga ilow sane already khaatumo waxay u dhaqmaysaa sidii maamul goboleed Soomaaliyeed. Maybe innaga nogeyn. Maybe we already are a state oo federaalka ku xidhan oo ay ugu horeyso the district of Buhoodle oo ah magaalo xor ah oo calankaasi ka babanayo hooyada Soomaaliyeedna ay xor ku tahay. Rajadaas ma joojinayo intaan arkayo inamo reer Khaatuma ah oo dhisanaya jidadkii magaaladoodii, iyagii oo dhisanaya clinics ama xarumo caafimaadeed oo ay dadkooda ku daaweynayaan. Rajadaas ma joojinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Farxaan Axmed Nuur. Waxaan ka tirsanahay jaaliyadda Khaatuma State of Somalia ee magaalada Seattle, Washington. Halkana waxaan u yimid inaan ka qayb qaato conventionka ka dhacay halkan. Uma iman runtii inaan xaflad iyo dabaaldeg iyo ciyaaro qurux badan oo Columbus ka dhici doono aan ka qayb qaato, laakiin waxaan tigidka u soo goostay oo aan u soo socaalay in ka badan 2500 oo mayl inaan ka qayb qaato conventionkan. Shalay bilowday waa Friday gelinkii dambe, maanta soconayay gelinkii hore, caawana socda berri gelinkii horena sida lagu ballansiyaasiyo socon doono. Waxaan keliya ahayn xaflad caawa la isugu yimi iyo barnaamij la doonayo in wax gaara loogu dabaaldego, laakiin arrin ka qoto dheer intaas oo lagu lafagurayo xaajo ka baaxad weyn inta ka muuqata dadka indhahooda horteed. Waxaan marka horeysa mahad celinayaa jaaliyadda reer Columbus oo marti geliyey kelmad kaftana raacsade anaga qoladaya Seattle waana ku dulmanahay kashinada noocan oo kala waayo tan looma yimaado. Waxaa la yidhaahdaa qor waddanka dabadiisa tihiin idinku. Waxaan mago nasiib badan qolyahan reer Ohio iyo reer Minnesota haysoo direen reer Minnesota xubno culus oo waxa weeye aan isleeyahay malaha shirkan Columbus ka dhacay daba socdaan waxay doonayaan inay meel isku ceshadaan. Waxaa iga muuqda rag saaxiibadaya oo halgamayaal ah oo aad u firfircoona oo ay ka mid yihiin Joofe iyo Hoori iyo Dalmar iyo Geedeye iyo ikhyaar badan oo culus oo weliba magaranaysa ay xubnihii ugu firfircoonaa intii Khaatuma ay jirtay. Iyagana waa ku mahadinayaa imaatinkooda iyo kasoo qaybgalka. Waxaan sidoo kale mahadinayaa golaha guursida oo waxa weeye shirkan iyagu lahaa fikirkiisa caawana halkan isugu keen yeedhay. Waxay inoo sheegeen mid ka duwantay inoo sheegi jireen oo ahaan jirtay in laynoo khudbadeeyo berigii hore, laakiin caawa waxay yidhaahda waxaanu nimi idinkii inaan idin dhegaysano aad noo khudbadeysaan, innaguna malaha weynan u baran iyaga inaan u khudbadeyna oo ka warwareegeyna. Laba kelmadood baan doonayaa marka anigu inaan taabto. Mid waxay khusaysaa jaaliyada caawa horteeda ka muuqda ka yimi gobolada kala duwan ee Khaatumo. Saynu ognahay maamul walba ama deegaan kastoo laga aasaaso maamul waxba tiir dhexaad ah. Markii ay timaado financially
ama politically ama dhankii la eegaba waxba jira laf dhabar u ah khaatumo laf dhabar waxa waa diaspora imikana u ah dabac baa jira waynu sognahay dabac baa jira marka layna weydiin waxaynu ku eeranaa khilaafaad iyo waxba dhacayo dibal waan sugeynay saas ma jaaliyadaha oo aniguna aan kamid ahay waxaynu u baahanahay laba kacleynta lagu dhawaaqay inaynu la jaanqaadno si rasmi loo jaanqaadno waayo dee laf dhabartii baynu nahay dii laf dhabarta aad ka cawaran tahay waa laga yaaba inaad sheekayso waa laga yaaba inaad madax dhaqaajiyo gacmaha laakiin ma kici kartid you cannot go nowhere jaaliyaduhu inay ku baraarugsanaadaan inta ay ka fikirayaan in ka qoto dheer la eegaan waa mid lagama maarmaan la-aantoodna ma dhaqaaqi karto khaatumo waayo waa laf dhabartii wey qodob kale waxa uu yahay su-aalaha jira dadku ay isweydiiyaan muddooyinkan dambe jaaliyadahu waa aynu dhammaantiin isweydiino rag iyo dumarba habeenayo maale su-aalahaasi waxay ku soo afbeelaan waxay soo socdaanba golaha guurtida war caawey hortiina fadhiyaana weydiiya ninkii su-aal aanu ka maarmayn oo arrintaa ku saabsan qaba waa kuwana caawa ha la weydiiye berihii aan la weydiin dad aan ka jawaabi karayn saasay ku hufan tahay dadkana ay ugu dambiyar tahay qofkuna laga yaabo inuu go-aan ka qaadan karo waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalka haddii buu yidhi ninkii ku maahmaahay dee wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegay haddii lagu dili jirayna gacantayda kuma qabato waxaanu ka codsanaynaa golaha guurtida su-aalaha aanu qabna inay nooga jawaabaan dhammaanteen baa su-aala qabna waxaa laga yaabaa reer columbus iyo reer minneapolis iyo way badan yihiin iyaguyo in dhowr qof gacanta u taagto laakiin anigu su-aalaha inaan xambaarsanayo waayo keligii baa siyaala ka yimi qaarna waan weydiiye already hadalka waxaan kaga tegayaa khaatumo ha noolaato khaatumo ha noolaato khaatumo ha noolaato wasalaamu calaykum aada iyo aada ayuu mahadsanyahay farxaan axmed nuur xoogaa introductionka waana bixin laakiin waxaan islahaa bal horta warbixintiisa ha tuurto su-aal waxaa ku maamadaa dhagaxna meel nagu ku dhacaa dhawaaqna meel dheer haddaad waa wariyaasha beryahan waxaa haysta wax la yihaha social media meelaha la isku yimaado haddii la yihaha sigisiga waa fara badan yihiin waa ragga labada odayn halka fadhiya waa ragga odayaasha ah ee maamulo weeye marka yaanay idii dhuuman waxaan jeclaan lahaa oday abwaan cabdisamiic oo aad wada garanaysaan oo abwaan kenya ayaa codsi yar damacay inuu inoo soo jeediyo marka kusoo dhawo cabdisamiic marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u celiyey axmed sukri waa nin qaaliya odayaasha dhulbaantay guurtida kamida horta marka ugu horeysa intaanan hadalkaba bilaabin mooshin baynu u qaadaynaa inuusan guurtida ka tegin ee uu guurtida la shaqeeyo axmed uu guurtidaad la shaqeynaysa gacanta ii taaga axmed mooshin baa loo qaaday saasuu guurtida kula joogayaa horta marka ugu horeysa odayaasha martidaa waxaan leeyahay soo dhawaada ku soo dhawaada columbus ninka la yidhaha axmed sukri waa ninka keliyahe mataqaanaa ee dhulbaanta ee aan arkay ee nin dhulbaanta abaal u qiraya markii uu xanuunsaday jaamac buluug oo daweeyey ninka keliya qiranaya baan arkay jaamac buluug oo xanuunsanaya maraan gabay ducaa u tiriyey waan u sheegay xitaa ninka keliya abaalkaagii mataqaanaa qiran ninkaa inuu yahay guurtidii aynu dooranay ee reer khaatumo aan iska kaftame waxaa la yidhi diyaaraddii xagga waqooyiga markii ay u jeesatay bay baarashuud ka wada goosteen axmedna caawu ka goosto marka wax weyaan diyaaraddu horta way afduuban tahay cid ka degaysaa ma jirto odayaasha waxaan leeyahay columbus ku soo dhawaada
ninaanu saaxiibnahay baan ku yidhi warcaawo shirkii baynu tegaynaa ina keen wixii yidhi shirkii tegi maayo waayo baan idhi wixii yidhi raggii aynu khaatimo ku kari weyne baa shaqaynaya waxaan idhi oo raggii khaatimo aynu ku kari weyne hadday khaatimo noqdaan oo ay nala shaqeeyaan maxaad ku diidaysaan ilaa khaatimo aynu ku kari weyne wixii yidhi marka hore intaana shaqeyn waxay ahayd inay dariiqo qaataan waxba magacaabi maaye nin odayaasha markaan xaggooda weli dib ugu sii noqdo ninka la yidhaha abshir cawl cabdidhiif inkastoo soomaalidu dee kolley aada isku reer ahaateen laakiin reernimadii maanta siyaasad bay ku xidhantayoo ninkaaad isku siyaasad tihiin baad isku reertihiin abshir wuxuu ku jiray qolyihii u s bda ee markii waagi u s bda aanu ahayn abudabayna caawin jiray biil kale maanu qaadan jirin maanuna shaqayn jirin boqol boqol ay noo soo tuuri jireen baanu ku nooleen waxaa ku jiray ragga shirkii booc ama tuuy oo kale nin la odhan jiray cudul xuseen gadle lacagtii lagu qabanayay isagaa wada bixiyey ilaahay naxariis janaasi isaga faarax ninka la yidhaha cali xaaj cige haddii alla guuranaya abshir cawl cabdi awl abshir cawl cabdidhiif ma cuduli baa sii bixiyey lacagta markii dambe dib baa laga siiyey laakiin cuduli baa sii bixiyey ninkii la odhan jiray kabtan oo isaga laftiisa halgan midhan ahaa ninka la yidhaha xalkaa markaan abshir kaga gudbo doctor cali ciise horta dhammaan dadku wuxuu ku wada ammaanaa marka uu mataqaana hadlayo hadalkiisu waa hufan yahay shaqsi iyo qabiil toona iyo cidna mataqaana ma taabto waa nin hadal hufan marmarse markaanu maagayno waxaanu idhahnaa khaatumo dee odayaashu madaxweynaha khaatumo odayaashii noo keenay bay ahaayeen marar fara badan oo khaatumo burburaysayna marar fara badan oo khaatumo burburaysayna dee inay wax ka qabtaan bay ahayd haddana waxaa laga yaabaa dee kolley nin weynii naag umuluso ah midna siduu wax u ogyay waxuma sheego inuu in fara badan dee howlo badan isku dayey haddana waxaan idoodhan lahaa 1993-gii baan waxaan ku noqday laascaanood waraaqaha u s b baan daadin jiray intiina badan ka markhaati baad ahaydeene markaasaa la odhan jiray kii waa la waraaqii u s b buu daadinayaa maalintii dambe wafdi maxamed cabdixaash hogaaminaya waxay ka yimaadeen nairobi waxay yimaadeen garowe garowaanu kaga hortagnay markaa maxamed cabdixaashina dee markaa intan aad baan uga yaraa si fiican ima aqoon oo waa qasbanayay aniga iyo nin la yidhaha darwiish baa waxaanu ku nidhi marka aad laascaanood tagtaan nin walooba saaxiibada ama reerkiini ha u warramina dadka mar wada warrama anigu halganka waxaan ka soo bilaabay shirkii boocamawan urur dhallinyaro oo tobana baanu samaysanay khudbad baan qoranno waxaanu yidhi dadku waa waxungarad iyo waxsangarad waxungaradkana aynu sheeyaha u diro waxsangaradkana dadka dhexdiisa nin axmed cabdilaangare la yidhaha isna waxay yidhi warkaadhkii hore aynu dhigno oo midnimada dhulbaanti aynu ka shaqayno caawana horta kaadhkii hore halka aan iska wada dhigno oo midnimada dhulbaanti aynu ka wada shaqayno wixii lagu halgamo ama mataqaana aad ku dadaasho way midho dhalaan markaan laascaanood tegey waxaa dhulaascaanood ku shireeyey niman la odhan jiray dawadaagta bari waa habar jeclo iyo niman dhulbaanto ah oo dee iyagu isxilqaamay iyo ciise muuse u s b dii waxaanu wadno ragga ree abudabay ilaahay khayra siiyey iyaguna ay nagu caawin jireen way midho dhasho markii dambe waxay gaadhay in somalilandi maamul soo dhisto oo maxamed cabdixaashiba wuxuu ii dhiibay warqad ilaa hadda uu nool iyo been samayn maaye wuxuu ii diray meesha la yidhaha boosaaso guddi buu dhisay 15 guddidii buu iga reebay guddidii markuu iga reebay warkii soo gaadhay king kon iyo cabdilaahiisu baa waraaq laygu sibi waraaqdii baan u geeyey nin cabdi way iga hooseeyaan hadda labaduba cabdirashiid nin la yidhaaho oo taleefanada hayso sumkaana meel la yidhaaho oo cismaan maxamuuda bay ii geeyeen oo taleefanadii ii diray warku marba dee heer buu gaadhaay oo dee hadalka marna waa taqaanaa marna in marba in baad hadalka ka taqaanaa waxaan dhi dad baa la ilaayeyey dad baa la dhaawacay markii b b c da arrintii ay wareystay waxay ogaatay waxaan sheegayaa in been badan ku jirto marka may sii dayn waxaa la yidhi soomaalidu waxay ku maamaadaa waa soo gaabinaya horta dadku weli dhagahay la sii raacayaan xoogaa 5 minute baan ku darsaday soomaalidu waxay ku maamaadaa saddex iyagoo ku rabaa laga tagaa baa la yidhi saddexna iyagaan ku rabin baa lala joogaa baa la yidhi
naagtan caruurta ku ahayn iyo lo'da iyo sheeyaha iyagoo ku rabaa laga tagaa baa la yidhi. Naagta caruurta ku haysa iyo tolka iyo mataqaana geela iyaguna iyagaan ku rabin baa lala joogaa baa la yidhi. Saddexdaba faa'iiday leeyihiin. Maantana iyadoo kulley arrintii markii qodobadii xagga Soomaalilan iyo ay ka soo baxeen xoogaa labada xaaji kala qabta iyadoo way nayraha kisay, laakiin maadaama ay nayraha kisay laakiin midnimadii dhulbaantay ama sida xaaladdu tahay marka la eego anigu buucan ugu waan joogay buucanatuuna waxaan ahaa USB-da maamulaysay oo waxaanu isticmaalaynay kelmada loo joojin maayo markaan soo xusuusto markasta caloosha xanuunta ninna loo joojin maayo. Markii dambe waxaanu ogaanay haddaan ninna loo joojin aan waxba soconayn. Marka waynu joojinaynaa gaadhiga wixii midnimo ah aynu ka maamulkeenana waynu dhisanaynaa maamulkaas Soomaalilan. Hadda waxa laga yaabaa intiin halkaa fadhida reerka la yiraahdo Isaaq nin aniga iga xigaa ma jiro. Aniga aabbahay awoowgay Isaaq waa dhalay, awoowgay Ismaaciil Buur baa la odhan jiray, marna ilaal buu ahaa marna maxkamadda laascaamood baa haysan jiray. Isagoo indhala abaa 1985 laascaamood la keenay wuxuu yidhi laascaamood aan xukumi jiray dhex mari maayo anoo indhala ah guriga gabadheeda igu qariya ama igu gudbiya. Marka ilmaha reeraha horta dhammaanteen waynu isku khasbanahay, dhammaanteenna waxaanu nahay khaatumo. Dadka buuhood la tolkeen isku leenay Ilaahay kala qaboojiyo. Barina waxaan idin leeyahay qulidina guddida iyo odayaasha joogta xafladaynu dhaqaale dadka lagu kala qaboojiyo aynu iyadana u sameyno. Anigu arrimaha dhulbaante waligay Allah mid baan ka ahaa markii mataqaana ama garaad la boqorayo dhulbaante inuu aniga raaskayga yahay baan mataqaana u haystaa anaan waxba kala fandhicilin. Hadda markii ugu dambeysay garaa Cabdirasaaq Suufi la boqoreeyey gabay baan tiriyey, xoogaa baan tiriyey. Rag badan baa meeshii lagu soo xiray laakiin xoogaagii baa mataqaana xoogaa ma aratay. Ninkastoo kiiswokarku markuu wax samaynayo sibay ula muuqataa. Anigu arrintii midnimada iyo garaadku waxa uu yahay waagii hore de kulley ninka gabyaha wuxuu ahaan jiray gabyaha qabiil oo hal la yidhaahashii gabayna waa la siin jiray. Hadda dee hal gabayna horta dilema siiyo de nin walba isaga xoogsada. Marka sidii anigu aan rabo nin walba u dhigay marka adigu shariifna xoogaa halkan seefta shariifna way ag taagan tahay idinkuna la hadlmaysaan haddaa odhan maysaan daanimu iska waabinayo. Haa, markii garaadka la toortay gabay yar baan tiriyey aniga mataqaanaa shariif wax yar 5 minute oo raali. Haa, gabay yar baan tiriyey anigoo markastoo hawl kasta oo dadku leeyahay mataqaanaa sidaa mataqaanaa uga qayb qaata innaguna kala maarmi mayno. Marmar marka dadka kale su'aalo weydiiyaan oo arrimaheena ay weydiiyaan waxaan dhahaa nimankan aanu dariska nahay waxay nagu haystaan annaga waxay rabaan inay nala go'aan, laakiin idinkay rabaan in idinka go'aan. Hawsha aanu rabnaana waa hawsha aanu haynana waa hawshiini. Xaaladana haysatana waa xaaladda juqraafiga dalka aanu naalo. Nin kasta oo halkaa yaalada way ku dhici lahayd. Marka raalliga ahaada kulley hadal badan hadda mataqaanada kulley waqtiguna way ugu yaryahay aad baan idinku sheekayn lahaa. Markaa gabaygi baan bilaabayaa wayalayey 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 hoye wayalayey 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 hoye sidii roobta leex iyo ka daay tum iyo awaare ama meel tigaad iyo naqlooto yalagu fuufshay ayuu kugu tirabaa shaabigu tan iyo waagiye todob hore iyo noqo garaatumaynaa mansheeya tabtiina garaad soofeeyo tawlani iyo jaama garaad lagu tanaado iyo noqo beelo taaban tabshee laba talaba tiroon garaadeebe kuugu toosi oo towfiiqdaa ku waafajiyo waxaad ku utaamayso annagana taaniyad naga gudoonti allah i noqone taariikhda odayadii horaa laga tiraaye tolka ururi tuumbeenayo tuuqu kala geeyey isimada tusaale u noqotabi wixii khayr leh turxaan bixi garaad nabadgelyada turun turoonaysa hoggaankeennu tidicniyo midnimo tababka u giiji laba talaba tiroon garaadeebe kuugu toosi tawfiiqdaa ku waafajiyo waxaad ku tamayso
annagana taniyad naga gudoontii allay noqone haka tagin shacdiyo tuuladan taajka kugu saray ha ku tumanin dhaqankiiyo sharcigii lagugu tageeray tartan iyo siyaasadii rag bay boolka tureene reer tooro boor iyo garaatuug iska ilaali kuway toora duadeegsataayay ku taan toofiin dhulka taaka taaka u soo yaantib lagu siinin haddii haaja tuurliyo amuurtigan lagu keeno tunka saar cadaaladii baryaan way ta mootidaye talyaanigiiyo ruushkiiyo haddaan diri rootan bugle ama reer togdheer iyo inaga tuun dhexdan yaallo oo dagaal tafdheer iyo warmaala istaarar siiyo oo aad nimay tumaatiday garaad maqashu tahaysa magantooda lama taaban jirin reerka ataaye yaan toban nin oo xidida iyo tulud laga qaadin laba talaba tiroon garaadeebe kugu toosi oo towfiiqda ku waafajiyo waxaad ku tamayso annagana taniyad naga gudoontii allay noqone matixgeliyo aadmigu ninkan maatada u tudhine taa kule agoontiyo qofkii tamaroo aad dhaanto tumunaad ku soortiyo adoontaana lacag haynin tubaayiyo ninbaani hadduu gacanta ku taago tubaayiyo ninbaani hadduu gacanta ku taago waynaa toosan iyo gowrada ur tilmaan waane u tallaabso gobonnimo xilwaala iska atiirshaaye mufti taaj taqiyo ninkii diin labaataba ilaahi towxiidkiiyo garaad oo adkee tirarka islaamka mufti taajid ogiyo sidii maxamed tulmune tufti khayre iyo noqo garaad laysu wada taago tarantaada barake allii taajirka ahaye tiriliyam iyo ilaahay ku sii daabkii taymuune adduunyada waxaa tabanaysiiyo ku hagaag tacabku aakhirana tufaaxii jannada lagu hortumbeeye toddobaatan sano iyo kursiga tiray isdheeraayso hoyaalayey hoyaalayey hoyaalay